kulankan oo lagaga hortagayo aafada dabiiciga ah ee deegaanka gaar ahaan xaalufinta dhirta ayaa maanta si rasmi ah uga furmay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa 40 xubnood ayaa waxaa lagu magacdaray badbaadinta dhirta deegaanka Qoryaale, kaas oo la doonayo muddada uu socdo in lagu kobciyo dadka deegaankaas aqoon ku filan oo ay kula tacaali karaan dadka masiibada ku ah deegaanka. Kulankan ayaa sidoo kale muddada uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa xeelado iyo farsamooyin kala gedisan oo lagu badbaadin karo deegaanka gobolka Togdheer, kuwaas oo ay hagi doonaan aqoonyahanno iyo waliba macallimiin u tababaran hawlgalkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Qoryaale Bilaa Jaamaca oo munaasabadan ka hadlay ayaa soo dhaweeyay kulankan salka ku haya ka wacyigelinta bulshada ee dhinaca deegaanka, waxaana uu tilmaamay inay ka maamulaan in badan la tacaalayeen dadka iyagu dabargoynaya deegaanka degmada Qoryaale. Xilligan aanu soo dhaweynayna buu yidhi inaanu bulshada degmada Qoryaale aanu u helno kulamo lagaga wacyigelinayo deegaanka islamarkaana lagu barayo qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay bilicda deegaanku. Gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Kabaal Maxamed Jaamac Ismaaciil ayaa isna xuseen kulankan uu yahay wajigii labaad ee ka hirgala degmada Qoryaale ee lagaga hadlayo badbaadinta deegaanka. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu xuseen kulankani ka dhashay daraasad sugan oo ay hay-adda wadaniga ah ee Kabaal ay ka soo urursay deegaankan Qoryaale, loona baahan yahay buu yidhi in ka qaybgalayaasha kulankani ay si hufan uga faa'iidaystaan kuna wacyigeliyaan bulshadooda kadib marka ay ku laabtaan. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda reer Sii Faarum Cabdinaasir Khadar oo ahaa sarkaalkii uu ka dhashay fikirka kulankan wacyigelinta iyo weliba gudoomiyaha hay-adda FSF Jamaal Jaamac Ismaaciil ayaa iyaguna ka warramay baahida xilligan loo qabo in la badbaadiyo deegaanka dalka. Yuusuf Ibraahim Warsame Elkacis oo isla ka tirsan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaana xogogaal u ahaa muddooyinka ugu dambeeyey dhibaatada deegaanka uu ku sugan yahay, ayaa mar uu ka qaybgalayaasha halkaasi kala hadlay waxa uu ka xog warramay dhibaatada ugu badan ee dhinaca deegaanka muddooyinka ugu dambeeyey haysatay, isagoo ku tilmaamay degmada Qoryaale inay ka mid tahay degmooyinka ugu badan ee muddooyinka ugu dambeeyey uu ka socday ololaha xaalufka dhirto. Waxaana uu si gaara u tilmaamay inaan marnaba indhaha laga qarsan karin dhibaatada iyo masiibada uu xilligan ku sugan yahay deegaanka gobolka Togdheer. Kulankan maanta lagu qabtay degmada Qoryaale oo ka mid ah gobolka Togdheer ee lagu gorfeynayay sidii loo badbaadin lahaa deegaanka iyo masiibooyinka dabiiciga ee muddooyinka ugu dambeeyey ku habsiyey deegaanka gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii degmada Qoryaale ay udhaxaad noqotay goobaha muddooyinka ugu dambeeyey xalufinta ballaaran ee dhinaca deegaanka iyo dhirta ahi ay ka socotay. Waxaana la filayaa inuu kulankani wax weyn ka bedelo garaadka iyo aragtida dadka deegaankaasi ay ka qabeen dhinaca deegaanka. Cabdisattaar Sabri, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, degmada Qoryaale, Togdheer.